와, 하이, 샤밥. 아. 사와, 와지라. 와드리, 아나드리. 아. 아. waa dhacda aad u yaab badan oo maanta ka dhacday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya horteeda iyadoona ay la yaabeen boqolaal dadweynaha oo dhageysanaya dacwadda la qaadayay kadib markii sargaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab halkaasi uu ka jeediyey wacdaro inkastoo abuukaatiisa uu sheegayay in maskaxiyan shaqsigan uusan fiyoobeen si degan muuqaalka u daabo kulanti wacan oo wanaagsanaa qiyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walbo aad joogtaan waxaa idin leenahay waqtiga idin wacnaado dhammaantiinba muuqaalka la garay cid walba muuqaalka la garaysa waxaan allah subxaana watacaala aan kaga baryaynaa umuur ay leedahay ilaahay inuu u sahlaa ilaahay subxaana watacaalana awlaadda uu barakeeya inta awlaadoonkaana ilaahay awlaad baariha siiyo inta gurdoonkaana guri wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan ee baweyna ha siiyo qof walbo muuqaalka sheerta ku qabtaa la garayaana waxaan rabbi subxaana watacaala aan kaga baryaynaa maal adduunyo aysa filayn inuu ilaahay subxaana watacaala uu siiyaa dembigoodii dembiga waalidkoodana eebo uu dhaafaa rabbi subxaana watacaalana uu ku casuumaa jannatul firdaws lacla xaasidka waxaan leenahay wamin shari xaasidin idaa xasad alxaasid laa yaflax biini illaahi alkariim waxaa kuu dambeynaya hoog iyo khasaaro rabbi subxaana watacaala waxaa weydiisanaynaa inta xanuunsan inuu ilaahay subxaana watacaala xanuunka ku dulqaada ummadda soomaaliyeedna meel walbo ay joogto rabbi subxaana watacaala gargaarkiisii nasrigiisa ee baweyna ha siiyo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee soomaaliya ayaa la horgeeyey maanta laba shaqsi oo lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin saraakiisha dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa al-shabaab kuwaasoo dilal ka geystay magaalada caasimada ee muqdisho waxaana lagu eedeeyey inay dileen laba shaqsi ama laba muwaadin oo lagu kala magacaabi jiray allah u naxariiste cali cabdullaahi cali cabdulle maxamuud iyo sidoo kale cabdullaahi maxamed hiloole kuwaasoo meele ay ka mid yihiin degmada dharkeele ee gobolka banaadir iyo sidoo kale degmada wadajir ee gobolka banaadir lagu kala dilay waxaana dilalkaasi loo soo qabtay laba shaqsi oo lagu kala magacaabo cumar aadan axmed oo la sheegay inuu uu ka yimid dhanka gobolka shabeellada hoose laakiin uu kasoo jeedo gobolka baay iyo sidoo kale shaqsi kaleoo lagu magacaabo cabdullaahi aadan axmed inkastoo cabdullaahi aadan axmed ay ku taalay dhowr xabadood islamarkaana ay kaga dhaceen xabadaha dhanka caloosha waxaana la sheegay xabadahaasi inay ku dhufteen ciidamada dowladda xilligii lasoo qabanayay cabdullaahi inkastoo cabdullaahi aadan axmed dhankiisa uu sheegayo ama cabdulle uu sheegaya dhankiisa inuusan wax luga uusan ku lahayn dilka loo soo qabtay laakiin ciidamada si xaqdarro ah ay ku dhaawaceen wuxuuna tilmaamay in xilligii dilka uu dhacay ay ordeen asigii dhallinyaro kale uuna ka warhelay dhowr xabadood oo ciidamada dowladda ay ku dhufteen iyo asoo mir daboolan dabadeedna uu soo naaxay asoo yaala isbitaal laakiin saraakiisha ciidamada nisa oo soo qabatay ninkan waxay ku eedeenayaan islamarkaana maxkamadda ay hor keeneen cadeymo ku aadan inuu geystay dil islamarkaana ciidamada ammaanka ay dhaawaceen asoo baxsanaya waxaana ciidamadaasi ay hor keeneen bistoolad ay ku sheegeen inuu wax ku dilay cabdullaahi inkastoo cabdullaahi dhankiisa uu dafarayo laakiin sheekada la yaabka leh waxay tahay cumar aadan axmed oo reer baay ah kana yimid dhanka gobolka shabeellada hoose ayaa maxkamadda horteeda wuxuu ka sheegay inuu ka tirsan yahay dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa al-shabaab ee ka dagaalama soomaaliya iyo dalal dhaca geeska afrika waxaana cumar aadan axmed uu sheegay inuu yahay sargaal al-shabaab ka tirsan waxaana la tilmaamay inuu dil geystay in kale wuxuuna sheegay inuu asiga dilka geystay islamarkaana si bareer ah uu dilay qofka lagu eedeynayo waxaana maxkamadda ciidamada ee weydiisay sababta dilka uu dilay shaqsigaasi wuxuuna u sheegay in amiirka asiga uu ka sareeyo uu soo amray loona sheegay qofka uu dilayo inuu yahay qof jaajuu oo basaas ah isla markaana u shaqeeya gaalo sida cumar uu ku dooday cumar ayaa sheegay inuu yahay al-shabaab aysan jirinna cid wax ka qaadi karta isla markaana asiga uu dilka geystay sida uu maanta ka hor sheegay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee soomaaliya wuxuuna halkaasi ama horta maxkamadda horteeda uu ka sheegay hadallo la yaab leh iyadoona hadallada qaar ay maxkamadda amartay inaan laga sii deynin warbaahinta maadaama cumar uu samaynayo dhiirigelin abuukaataha u doodaya cumar oo ka mid ah abuukaatayaasha waaweyn ee ka howlgala gudaha soomaaliya abuukaati cismaaciil yuusuf xalanle ayaa sheegay in cumar maskaxiyan uu waalan yahay islamarkaana uusan fiyoobeen taas aawadeedana maxkamadda ay ka dalbanayaan inaan hadalkiisa wax kasoo qaad aan lagu samaynin sida uu soo jeediyey abuukaati cismaaciil laakiin xeerlaadyaha guud ee qaranka waa xeerlaadyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee soomaaliya wuxuu tilmaamay in ninkan uu baahinayo fikirka takfiirnimada islamarkaana uu yahay shaqsi takfiiri ah
kana tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab una banaystay dilka dadka muslimiinta sida uu sheegay xeerlaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya wuxuuna gaashaanka u duluray difaaca lawyerkiisa oo ku aadan in ninkan maskaxda uu leeyahay uu la yahay laakiin wuxuu sheegay xeerlaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya in ninkan uu doonayo in fikirka uu qabo lagu waa fikirka uu qabo laga baahiyo warbaahinta si dad badan ay ugu dhiiradaan in dilal ay geystaan isla markaana aysan jirin wax waali ah oo Cumar uu qabo Cumar ayaa si dhiiran maxkamadda ciidamada horteeda kaga qirtay in dilal uu geystay uuna ka tirsan yahay dagaalyahanada Al-Shabaab laakiin sheekada la yaab kale ee maxkamadda horteeda ka dhacday maanta waxaa ka mid ah sargaal ka tirsan xeerlaalinta ayaa sheegay in ninkan wareysiga laga qaaday uu ku sheegay oo keliya inuu bartay laba jus oo qur-aanka kariimka ah isla markaana uusan garanaynin diinta uu difaacayo xataa uusan baranin barashada qur-aanka kariimka uu bartay oo keliyaana laba jus oo qur-aanka kariimka juska camo iyo jus tabaarik sida uu ku dooday mid ka mid ah xeerlaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida waana sheeko la yaab leh oo maanta maxkamadda horteeda ka dhacday waa ahay shabaab saway waa jiraan waa dili anaa dili Sideed ilaatan jirkan safarka kaga soo galay Muqdisho gobolka Shabeelaha Hoose laakiin ku dhashay Bakool ma diidanayd loo heystay ah dilka Allah uu naxariistay marxuumiinta kala ah Cali Abdullah Mahmud iyo Abdullah Maxamed Hiloole 13kii November sanadkii hore iyo 12kii October isla sanadkaas ayay ku kala dileen laba marxuum wada jir iyo dharkeenle laakiin ciidamada amniga ayaa ku guuleystay inay midna dhaawacaankan kala nay qabtaan isagoo badqaba barqaatiyal goob joog u ahaa dhacdadan ayaa mid loo weydiiyay marag furkooda Xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ayaa halkan ku soo bandhigay cadeymo ay ka mid yihiin bistooladihii lagu geystay dilka qaraalka eedaysanayaasha iyo baarihii kiiska. Abdulla Ahmed Muude ayaa isaga iska dafiray ee loo jeediyay waxaasa loo dhaawacay dil ugu geystay Allah oo naxariistay. Cali Abdulla Maxamed. Habadii kadib anigu wacaranay. Ciyaal badan aanan isla cararin. Aniga magaalada ma aqoonina meel oo maxaa la dirra badan ku toos. Meeshaan orod ku gooyay. aniga oo cararaya dhowr xanbaday u dhacday midii uu dareed dabarka ay dhacay walaashay ay dhaaf fadhiisatay tii ameer ay u dubaysay Muumin Xuseen Cabdullaahi ku xigeenka xeelaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa maxkamadda la wadaagay in labada eedaysan aysan u baahneen cadeymo dheeri ah oo ay wili ku taagan yihiin fikirkii takfiirinta dadka iyo dilkooda iyo calaamadka islaamka ka yeeraayo dadka la joogay salaadii Ilaahay dukanaayo ilaahada dhahay waxaan ka aaminsanahay inay yihiin